isla dhammaantiin baaqyaarta hawada naga daawanaysa daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena caanka ah ee kulan oo aad ka daawataan telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan xarunta uu ku leeyay magaalada stockholm mudane iyo marweyn caruur ee role dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh barnaamijkeenan kulan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyada dhinaca madadaalada taariikhda waddankii ee aanu ugu talagalnay inay dadku ay ku bartaan barnaamijkan kulan waana barnaamij 2 todobaadba mar ka soo baxa xarunta telefishinku ku leeyay magaalada stockholm iyadoo barnaamijkani uu inoo taxnaan doono muddo saacad ah haddii ilaahay uu raalli ka noqdo barnaamijkan kulan ayaa ah barnaamij si toosa usoo baxa shacabkuna ay ka qayb qaataan iyaga oo markaa khadka taleefanka nagula soo xiriiraya barnaamijkan ayaa 2 dhinac xambaarsan dhinaca koowaad oo ah inuu qofka soo hadlaa uu nambar ah uu qabsado kadibna ay nambarkaasi uu yahay dadweynaha in ay markaa ay la daawadaan nambarka uu muwaadinku u qabsaday qodobka ku xigaana waxa uu yahay markaa taleefanka nagula soo hadasho hore laga odhan maayo nambar qabso tale iyo tusaale iyo horumarka waddanka ayaad ka faa'iidaysan kartaa inaad wixii tale iyo tusaale ana aad waddankaaga hooyo aada u soo jeedisa ee somalilan barnaamijkeenu qodobadaas ayuu ka koobnaan doonaa iyada oo khadka taleefanka nambarada shaashada horteeda ku qoran aad nagala soo xiriiri kartaan in oo aydin qolka studiaha markaaba aanu idinka qaban doono haddii ilaahay uu raalli ka noqdo goor dhaweyd waxaa intaanu telefishinku markii ugu horreysay usoo galayba khadka taleefanku goor dhaweyta waxa uu ka go-ay hodan oo degan waddanka jarmalka hodan ayaa salaam ballaaran shacabka oo dhan usoo jeedisay waxaana tiri nambar 12 aniga hadlay ii eego nambar 12 ayaa waxa uu noqday muuqaal hargeysa ah inaan ku bilowno barnaamijkeena waana barnaamij nambarka aad qabsato iyo videoga markaa soo baxa la iswaafajin doono waxaana rajeynaynaa ilaa iyo caawo inuu barnaamijkeenani 16 nambar halkaas ayuu barnaamijkeenu inooga bilaabmay bal aynu ku bilowno muuqaal hargeysa ah hodan oo degan waddanka jarmalka ayaa nambar 12 qabsatay waxaana u noqday hargeysa muuqaal ah sida iyo daawasho wacan
waataay daawadaashida qiimaha iyo qaayaha le ka rog oo laba saar waxaad daawanaysaan muuqaal magaalada Hargeysa oo ay inoo doortay walaasheen hodan oo joogta wadanka Jarmalka. Marmarba waxaa dhici karta in laba qof ay mar khadka taleefanka ay soo wada galaan. Axmed iyo Faadumo, may maqlaysaan labadiinaba? Haddaan Faadumo ku horeysiyo oo joogta wadanka boqortooyada Ingiriiska, horta labadiinu maadaama aad kumar soo gasheen waxay noqonaysaa in aydin hal nambar unbaan laydin ogol yahay. Reer Ingiriisna waa isku tihiin. Faadumo, horta taladaada iyo tusaalahaaga marka hore walaal. wallaahi bilaahi sidaasi la kowge waa tahay ilaahayna raxmaan qaybaha nasho dadkaa ka jabiya abaarahan iyo waxaa ilaahay ku saldiyay daaqumada la sheegayo waa tahay bal intii la dagaali karana qurbo joog iyo guda joog maha lagu dagaala dadku waa aad bay mudhigaataysayde aad iyo aad horumarka iyo wanaagga iyo sababta wadankii ka socotaa hadda waxa weeye wareerba waanuga ku wareerba waxaan ku mataa laalka garabma maayo maasha allah maasha allah dadku waa wada faraxsan mujiha waa faraxsan shaqaaliba lacagti loo kordhiyay dhismayaal badan baa socda dakan weyn maxaa dirdaro kareemka booqka ka socda runkii maayd mesidi waa sheegayo maasha allah marka ilaahay waa nasri loo soo rogay markay khayrka ilaahay loo keerayay inaan isaga qaadinaa soo dhaweyno aad baad u mahadsan tahay axmed iyo faadumo nambarada bannaan waa nambar kow labaa bannaan saddex baa bannaan afar baa bannaan nambar lix baa bannaan sideed baa bannaan waxaad qaadateen ma taqaanaa nambarka waxaa qaadateen ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Ibraahim Gadle 1991 gabay uu ka tiriyey markii shirka burco ee lagu dhawaaqay jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu gabay halkaa ka tiriyey marxuumku maasha allah qadiyad baa lagu dheeray raxmaan raxiimeen maasha allah barnaamijkii markaa waxa ay noqotay yacni qadiyadii 1991 goobtaasoo dadku ay runtii markaasuu wadanka lagu soo noqday dadku aada u daruufsan yihiin laakiin ay de go-aan culus ay qaateen oo ah jamhuuriyadda maanta nabadgelyo iyo ku naaloonaysa maxaa dareemaysaan inaa maanta nasiibkiina number 1 noqday aad iyo aad ugu farxay maasha allah waa ugu farxaa aad iyo aad sida iyo dhageysi wanaagsan iyo ku raaxaysi wanaagsan aad dhageysi wanaagsan dhageysi wanaagsan aad iyo aad sababtii ku hadiyay gabka aan ku nooleyn kartaa shisheeyaha marka lagu soo galo ee geesiga iyo gabanada laga jiro waa digi jilgiran jiray gurdarada nacayay mar haddaan ku guusaday calanaan gaboobay waliba gaari iyo kuwii sameeyey gaadiid ha gariirina noqo midaan giriisha naga hidin gabaareydii naxdiyo gaqani ku cuni jiray mar haddii lagaa furay goblateeda dhulkayga uga gaagixin ha gabashii kaan gabi dadkiisa gaashada ka biliyo webi aan gurayno geesiga labaad iyo maansadaan u gelaya waa karsheegadkaygoo calankay u garta calan yahay u gorgoorki iyo geedaha la midaba dhulka geesta uga egey goona yahay casaankii magaca guuro lagu qoray guudkaaga dhiiggaa waxa lagu gelbinayaa mashirkeesi laga qoray gudbidada andaafe kuwa galabta mootele gereeda awgaa tiro laguma garan karaa aan sagidin ka sheegee shiinayaa gondaa iyo garka iyo wadnaa jaray inay gaadmo hoos iyo isticmaar kadii tooguna qaata lagu diray gebi waan ogsoonna lixna doodkii lagu diray gaarbay u qoran tahay koosaar lama kulaanadin ilkiyo god lama dhigin hayeeshee gabraarti iyo gareysan inuu dilay kuwii weerar dowraay kood guurna ila galo gulubkii iyo colaadaa markay gabagabaasay gurmarkiisii fiicnaa gacma dheere iyo dhagax in gudigii siiyo gabadkaasi weyna waxaa gebi ahaantee lalakii madow yahay geeridii maxamed cali allahu akbar allahu akbar dadka lagu jannaagi jiran jiray xilkiisii geesigii sareeraa laga soo garoocay gabashada aqoonsigu garo aada weeye maalintii kamuunkiiyo laga hayay gantaalaha imadaydi gabax tiri oo qaani godan iyo galadadiyey dadka ay ku qaadeen gaashaankii dibadeen la galeen xabaasho
gobonimada may maqal riilbaa ku gaaxday inaan boorti dheerino la gudoonla dunidaan ka iyo madax bannaannahay adiga warka u geyn guulada u weydiin xayadaan qorinayo galabkii rasuulkii guriya inay ku yeesha kuwan geesaag iyo gooyaa ka muqaaa gurbaabkii soo haray dumarkii gogoma iyo gobolba agoomaa kii gargaarilaada gaashada ka binla garaadigeynuya kumanbaa gacmaha iyo kumanbaa gurguurto la gamuuray rugahe oo gabagabsanaya gaca lagama maarsa kii garabka qabanla garaadiga inuu yahay kumanbaa gacmaha iyo xududaha la gooyo qabsa garin garaaske guntiga siu xunaye gasiinka iyo duuniga afkooda ugu gurila garaadiga inuu yahay kumanbaa garnaylka indhaha ku gubay un gaariga ka baydhine kii godadka dheer iyo gebiyada ka diwila garaadiga inuu yahay kumanbaa godoomo guryihi iyo dhulkoodii garab laga cadowsho gara nuqlo socode goor aadu yeedhaba galatay ka si weeyaan garaadiga inuu yahay jeeshaskii ciidamadii galoodee gobashaaga halsiya gaasaarta madhihi iyo cuni jiray gacayrada diinkaa burbuurtiya kuwii gelow qalin jiray kuwii buurta geli jiray gaara yucuuntii jeeshkii afweeniya kuwii boxoradii jiray kuwaan weli garkoodiiyo gaagaabuntiinii kii guda ka diriniya ninka dabad ka geylinay kii garnaalka tuuriya kii ninka diriya geeraad jaraandiinka riday iyo kuwii dhagaxa guran jiray kuwii garabka bixiya ninkii goolka qari jiray kii giinxas diriyo ninkii garan yar ku huray waa lagu gudboonye kii darajad guud iyo garoomaa u sixira garaadiga inuu yahay gudbayaaandhaafe shicbiyaa uma garateen gacmaheedii wada jira inay guusha dhaliyeen makan waqsateen weli bisimahu gabood iyo geedaa dhacayn iyo gaashaan inay tahay ma ogsoontihiin gebi guuraha habeenkii laba socoto dheer gale guuraha habeenkii hadday kaga yara seexdaan midba garabka midigtiiyo inay geesi maran tahay waxaan uga kol leedahay gudimada rag baasida gabolkii adkaadana googooyo oo jira ha yeeshee burbaabkii haddaan ooda lala gurin dhismi maayo gurigii ayaan hawsha lagu gabin gudbiyayaan dhaafe labadii gasaafiyo godobay dhexdaalle gashi waaye kala qabay gacmaha isu saaro guurki sabankatalis iyo calanya u garsoor noqo aadmiga geskiisana mid ka gaabiyaad noqon nacasoo gudbaayana isha gibirsigeeda kii kumaadilaa noqo goodkii yaabeysada kuusoo gabanaya gaanbada shabeelka indha gaara kula soco waa tahay waa tahay daawadayaasha daqiimaha yaqaayaahan leh runtii taariikhdu ma duugowdo marmar fara badan waxaynu xasuusin doonaa waxyaabihii halgankii ummaddani ay soo martay oo runtii aada iyo aada u ballaadhnaa taariikh aada u ballaadhana leh number one wuxuu usoo baxay axmed iyo faadumo oo runtii caawa dhibkii iyo rafaadkii waddankan loo soo maray dadweynaha u dooray waxaa khadka ku jirta iminka umu mustafa oo joogta umu mustafa xaggee joogtaa waddanka canada joogtaa barnaamijkeenana waxa weeyaan waa doorasho dadka ayaa loo doorayaa numbarka markaa dadweynaha kula daawanaya wuxuu noqon karaa dhaqankeenni wuxuu doonu noqon karaa bal marka hore taladaada iyo tusaalahaaga marka hore maxaad bal waddankii horumarkiisa iyo maxaad adigu markaad aragta aad dareentaa maasha alla tabaaraka horta anigu waddanku waxa iigu dambeysay 30 sano in yarbaa kadib waxaan ka imi sigadkii baan ka imi waddankii waqti aada u dheer weeyaan fa marka waqti aad iyo aad u dheer baa iigu dambeysay wallaahi adigu imika maasha alla waxaan ilahay sida bunka waan kuuli waddankii maanta insha allah samarkaa laga yaaba inaan tago marka aad iyo aad iisoo jiita tvga ka daawadaa waan la socdaa maasha allah tabaarikala ilahay inu siyaasho insha allah eerkii ilaa iyo iminka waddanka wax badaa anbaa iska bedelay maxaad ku tala jirtaa markaa tagi degto adigoo aan 30 sano waddankii tegin maasha allah ilaahay haddii ila qabto waxyaalo badan baan isleeyay weliba abaaraha iminka maxaahayta waddankii ka jira ayaa maxaahayta dowladeeda meel kamida isleeyahay u tag alaab uga fiiqaad hadday kusiiyaan insha allah waana isdoonayaan marka horta taasan ku tala jira inaan geeyo haddii ilaahay ila qabto insha allah intaas marka waa soo socdaa kowdhe waxna waa sidaa laba dhe ayaad ku jirtaa sidaa laba ha kufiican maasha allah nambarada caawa inoo banaa waxaa ka mid a number 2 number 3 number 4 number 6 number 8 9 uu banaan yahay
iyo 13 iyo 14 intaasoo nambarkeeda aad leedahay 234 ee nambar 6 waxaan leeyahay nambar 4 maasha waxa ino soo baxday nambar 4 tolo maxay noqonaysa ruwaydii oo macaajila qosol miirana waxa baladaan gudina oo yara sharaxno ruwaydan waxay ka sheekeynaysaa yaani haweenaydan waxay oranaysaa ninkeeda rabadaanta baa ino soo dhow ogtahay marka waxay leedahay wax laalo wax raashin guriga yaalona hal qabo wax cusub hal keeno marka ayadii odaygeedu baa marka dood adag dhex maraysaa sida ay daawasho wacan aad baa maantay ha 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 ha
daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh ku rag oo laba saar runtii barnaamij aad u xiiso badan leh barnaamij ay shacabweynu caawa ay ku madadaalanayaan khadka taleefanka waxay ku jirta qof aan aad iyo aada u jecelahay waa fanaanadeenni weyneeda caanka ahayd khadra daahir oo leh khadra ku soo dhowey telefishinka qaranka maanta waxa weeyaan fanaanadeenni weyneed ee hubaladii qaranka tahay runtiina maanta waddankii baad ku sugan tahay kolleybaad qurbaha dad badan baa caawa qof waxa marnoota ila soo ceesho 30 sano ay ugu dambeysay bal uga warran waddankii maanta haddii ay siraado qofkaasi waddankii kaale muxuu filanayaa maasha allah de wax weyn baa ka maqan qofkaa noloshiisii oo dhan aniga inkastoo in badan aan baka maqnaa laakiin waxaan dhihi sanku baan wadanka kusoo noqday ilaa inku waan joogaa wallaahi wadanku waxa weeyaan wax aad iyo aad qaaliya wa wax horumar badan gaareen dad fiican iyo dal fiican iyo ummad fiican iyo qaran fiican ayaanu haysanaa ilaahay baa nagu xamdilaqaynaa ilaahay waxaan ku qaryanaana abaarahan ilaahay ka jiijiyo laakiin dalkeenu horumar buu gaaray dal marow wallaahi waxaan ku leeyahay madii garan jirtid maasha allah maasha allah dadka waxaan rabaa dad fara badan markii aad ku noqotay in iyaguna ay ku dhiirradeen oo aad adigu lafaataad hormoodka ahayd in dadku dad badan waddankii ku noqdaan
iga war marka caawa barnaamijkeena waa kulanka caawa heesahayga jeclaan lahaa inaad malaa caawa dadweynuhu ay ku raaxaysan lahaayeen, laakiin barnaamijkeena wuu fara badan yahay. Dadka qodobkeedaad caawa usoo qaban lahayd Khadra, adigu aad iyo aad u mahadsan oon kugu mahadcelinay, aad ugu faraxsanayd barnaamijka caawa igala qayb qaadatay. Aan doonayna inaan barnaamijyo badan oo life kugu soo xiro in oo horumarka wadanka ka hadlaya, wadaniyada ka hadlaya, number 2 baa inoo banaan, number 3 baa inoo banaan, number 4 baa inoo banaan, number 13 iyo 14 iyo 8 2 3 4 keebaad usoo qaban lahayd aad macaawa Khadra? Horta intaana naqabka soo qaban waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliland dadan, waxaan oran lahaa dalkiina aamina, dadkiina aamina, dowladiina aamina, diintiina aamina. Waxaan oran lahaa dal maro dalkan horumar badan baa ka socda. Waxaa yar waxaan kashiinka, laakiin waxaa badan inta waxa wanaagsan samaynaysa. Marka dadka waxaan ku gowaadin lahaa, oran lahaa anigu dalka waan dejanahay, shagobal baan u ahay, waayo arag baan u ahay, waan indhoindhooyaa, waan arkaa. Waxaan oran lahaa dalkeenu wuu wanaagsan yahay, dinkeenu way wanaagsan tahay, aan aamino, aan iska iloobo inta yara xun ee warbaahinta wata. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay dadkan dal hore u maray oon idina gaarin, laakiin cadowgu shidaban yahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa run weyaan, waa run Khadra. Wax badan baa wadankan loo soo maray, waana dee runtii maanta qof waxaa wadanka yani halyeeyadiisa aad ka mid tahay. Talada iyo tusaalahaana ku kala hadhimayna barnaamijyada iyo gudaabada waynu ka wada qayb qaadanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ku salaamayaa Khadra. Marka kolleyba dadweynaha nambaradu iska badan yihiin caawa, waxaan jeclaan lahaa nambar adiguna inaad inoo soo qabatad ka qayb qaadatay barnaamijka. Waxa weeyaan number 3 buu banaan yahay. Waxa weeyaan taariikhda Allahu Akbar, waxaa ku soo baxay taariikhda madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaawi. Masha Allah, waa ku faraxsanahay mahaliyowgaasaa ku soo baxay runtii oo maanta ka mid ah tiirarka ugu waaweyn qaranka, bal inay dadweynuhu ay daawadaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay madaxweynihii caawa aad u doortay dadka taariikhdiisii halgankiisii isagoo noo u mahad celino oo aynu ku faano. Aad baan ku salaamay, maasha Allah, maasha Allah. Aad daawasho wacan Khadra, aad baan ku salaamay adiga caruurtaada iyo asxaabtaada iyo ehelkii oo dhan. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaad daawanaysaan barnaamij aad u xiiso badan, madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaawi halgamaa weyn ayay Khadra Daahir caawa ugu dhacay in aan lagu soo qaato. Runtiina waa wax aad loogu farxo, laba haliyey oo istoortay oo runtii caawa aan dareemi karo inay aad u qiiro badan tahay. Dalka Soomaaliyeed oo muujiyey naxariis darro, muujiyey qeyr mas-uulnimo, muujiyey oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada ka baxsan. Axmed waa qof bini aadama corruptionka aad u neceb weeye, intaan ugu garanayo waa aad u neceb, musuqmaasaqa, aan yani aanay naxariis ka dhaxaynin. Wallaahi waxaan ka xasuusanahay markaa dhaqaalyahan weeyaan, waana ninka wuxuu ahaa maxaan ku iraahdaa marka laga hadlayo wixii dhaqaalo oo dhan isagaa noo qaabilsanaa moogta. Aad ila soo dhaweysaan idinkoo taagan calamadiina ruxaya guddoomiyaha xisbiga kulmiyaha iyo mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliland soo socda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaawi.
barnaamijkani waxaanu si kooban ugu eegaynaa qaybo muhiima oo ka mid ahaa taariikh nololeedka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Barnaamijyo laba laguma soo ururin karo taariikhda faca weynle ee sida qotada dheerle ugu baahsan guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dhulka Soomaalidu degto, khaasatana Geeska Afrika. Hase yeeshee, bal aan qadar iyo malqaacad idin ka daro meelaha ugu muhiimsan oo aan wax idinka tuso, laga yaabana dhallinyarada inay ku cusub yihiin waayihii iyo marxaladihii kala gedisnaa ee waaba uu noociisa ahaa ee uu soo maray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilliyo duruufaha siyaasadeed ee caalamka, kuwa gobolka Geeska Afrika iyo kuwa Soomaalilandba ay kala duwanaayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadkii 1983. Waxa uu waxbarashadiisa hoose dhexe iyo saraba ku qaatay dugsiyadii caanka ahaa ee Camuud iyo Sheekh. Intaasi kadib, waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxbarasho dibadeed u tagay oo heer jaamacadeeda waddanka Britain ama Ingiriiska, isagoo oo cilmiga dhaqaalaha shahaadada MA-ga ku sameeyay ama ka qaatay jaamacadda Manchester ee dalka Britain. Intaasi kadib, waxa uu dib ugu soo laabtay dalkii la oran jiray Soomaaliya, iyadoo xilal kala duwan waqtigaasi uu ka qabtay oo aynu ka xusi karno wasiirkii ganacsiga, wasiirkii qorsheynta, agaasimihii guud ee qorsheynta, iyo weliba isagoo ka mid ahaa guddi gaar ah oo aqoonyahanna ahaa, kuwaasi oo 1996-kii loo saaray in ay dejiyaan barnaamijka siyaasadeed ee la rabo in dalku uu ku socdo. Guddidaasi waxaa lagala baxay xubno xul ahaa oo wasiirro noqday, kuwaasi oo hormood u ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu qayb weyn ku lahaa sida taariikhdu tilmaamayso yagleelkii qorshihii caan baxay ee la oran jiray iska wax u qabso, kaasi oo noqday qorshihii ugu ballaadhnaa ee dhulka Soomaalida, gaar ahaana waddankii Soomaaliya, lagaga baxay laguna cidhib taray in badan oo ka mid a saboolnimadii baahsanayd laguna fidiyey markii ugu horreysay in dadka aan codkooda la maqali ay si wacan uga faa'iidaystaan maamulkii dowladnimo. Intaa kadib, waxaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno kale oo u dhashay dhulka Soomaaliland fiire gaara u yeeshay taliskii Maxamed Siyaad Barre, maadaama lagu xasuusto sida taariikhdu markhaati ka tahay in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa nin hal adag oo aan la gabanin mowqifkiisa iyo sida fikrad ahaan uu u arko danta qaranka. Arrimaha sida weyn ee iskaga hor yimaadeen ee taariikhdu tilmaanto waxaa ka mid ahaa sees u dhigiddii warshaddii sibilka ee Berbera, taasi oo nidaamkii dawliga ahaa xilligaasi uu doonayay qorshahana uu hormuud uga dhigay in laga hirgeliyo gobollada koonfureed, arrintaasi oo u cuntami weyday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaashaankan oo ku dhuftay. Jidka laamida ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco, qaybo ka mid a dekedda Berbera dhismaheeda, iyo arrimo kale, dabagalkii iyo cadaadiskii gaarka loola eegtay dad magac lahaa oo siyaasadda caan ku noqday oo Axmed Siilaanyo ka mid yahay, waxay keentay in uu go'aansado Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanadkii 1982-kii in uu u goosto ama u baxo waddanka Britain, halkaasi oo uu dab adag kaga shiday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadaalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo fahamka arrimaha caalamku sida ay isugu xidhan yihiin iyo aqoontiisii iyo bisaylkii diblomaasiyadeed waxay u saamaxday inuu sabab u noqdo in mar keliya indhaha beesha caalamku ay si mugle u qabtaan dhibaatooyinka xadgudubyada aadamaha ka dhanka ah ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay waataay daawadeen barnaamijkeennii oo aad daawanaysaan. Runtii marxalad kalena haatan galay ayaa waxaan rajaynaynaa inay shacabweynuhu taariikh fara badan ay ku barteen
isla markaana ay ka faa'iidaysteen in barnaamijkani uu yahay barnaamij runtii ay dadweynuhu ay runtii ay aad iyo aad ugu riyaaqeen habeennimadan caawa ah. saad aragtaan barnaamijkeena ayaa soo gaaray waqtiyadii aynu hawada isku macasalaamin jirnay, laakiin dhowr nambar baa dhiman. dadweynaha waa ka raali gelinaynaa in mataqaanaa caawa talaafiku dad badan aanu soo gelin. haloo, mana maqlays adiguna? magaca yoolal, goobtaad ku sugan tahay? walaal, aad buu codkaagu u hooseeyaa. Wajaale, may maqlaysaa Wajaale? ku jir walaal, inanka Wajaaraan horta siinaynaa jaaniska. magacaaga walaal, inanka Wajaale jooga Xareed Xaaji Axmed. Xareed oo jooga wad magaalada Wajaale. Xareed, wadanki baad ka soo hadlaysaa kolleyba? nambarada bannaan waxa weeyaan waa 2 iyo 4. nambarka kale bannaan muxuu noqon karaa? waa 2 iyo 4 ayaa inoo bannaan. wixii kaloo dhan waa 6 may bannaan yahay. 13 iyo 14. nambar 4 bay nambar 4 waa la qaatay. raalligaha walaal, raalligaha nambar 4 waa la qaatay. waxa bannaan 2 iyo 6 iyo 9 iyo 13 iyo 14. nambar 13 maasha allah. nambar 13 maxay noqonaysaa? inan baad isku mar soo gasheen isaguna xareedow. inanka kale adiguna magacaaga walaal? walaal, magacaygu waa mustafa weeye oo kasoo hadlaya wadanka karmal foolaaro. mustafa, aad iyo aad baan kuu salaamay. waxa sharci ah 2 qof hadday mar soo wada galaan inay isku nambar qaadanayaan. marka waa 13 baad wada qaadanaysaan. waan gartay ninkaa saaxiibka ayaa waan dee la qaadanayaa. marka waxaan leeyahay jamhuuriyadda barakaysan ha noolaataan leeyahay, horaha u socoto ilaahay abaaraha inagu soo jibiyo insha allah. waxaan leeyahay guul somalia. guul adiguna xareedo oo jooga adigoo jooga Wajaale iyo adigoo jooga Jarmalka ayaa isku af ah, isku qalbi ah. aad baan idiin salaamay labadiinnama. nambar 13 wuxuu noqday muqaal badacas. badacas ayuu noqday badweynta. gacankeenii barakaysnaa oo ay maraakiibtu ay susunmayso. waxa weeye waa meesha dekedda ilaahay uu nagu abuuray, waa badweynta badacas, quruxda iyo maraakiibtu ay ka muuqato. maasha allah. Wajaalena waxaan rajeynayaa halkaa dekedda berbera wixii kasoo degaayna Wajaale soo marayaan oo ay halkaa aad baan kaaga qaaday Mustafa. maxaad dareentaa markaad badacas aad aragto Mustafa? maxaad dareentaa badacas markaad aragto badweyntaas ilaahay nagu abuuray? wallaahi kulley koole waxaan dareemaa dareen aan dee aan kanagu soo koobi karin oo wadaninimo baan dareemaa. waxaana ku haweynay inaan hadduu alla ka dhigo aan wadankii balde oo aan muddo badan kasoo maqnaa inaan booqdo oo aan ma garanaysaa dee ciddiidii hodanka ahayd ma garanaysaa aan booqdo oo aan halkaas la caweeyo ummadaydii aad iyo aadna mar labaad ima saddexaadna waxaan leeyahay ilaahay abaaraha naga soo siiyo, ilaahay hayna farwaaqeeyo. waxaan aad ugu faraxsanahay in dekedii Soomaaliland horumar aad u weyn loo samayn doono. in madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamuud Siraaye uu darajooyin fara badan bixiyey, waxqabad fara badanna ay xukuumaddu qabatay. waxaan leeyahay iyar baa ka hadhay badacas waxaad iga ballanqaadaysaa badweynta kalluunka ku jirana inaad waa inaad xasuusataa habeen in marka kalluunka marka lagu soo dhigo waa inaad xasuusataa habeen habeenada kamid inaad nambar 13 badacas. aad baa kuu salaamay. thank you very much. welida wadaal, waxaa noo sii socda barnaamijkeena badnaa ee aanu ku soo qaadanaynay arrimaha waddankeena hooyo. waxaa inamadaasu soo baxay badweynta badacas oo ah reer siiga ama golof af cadan. golof af cadan ayay inamadaasi ay inoo dooreen. nambar 13 buu ahaa. haloo, mana maqlaysaa adiguna? asalaamu calaykum. magaca yoolal, goobtaad ku sugan tahay?
aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan intii isu taga imaaraadka carabta. Sida fiican noogu soo dhaweysay waddan qurux badan baad Firdows degan tihiin oo runtii Soomaaliland aad u jecel. Aad baan ku salaamay Firdows. Maasha allah insha allah wadankeena rasaasiisa kasii qurux badan baynu rajaynaynaa. Aad baan idin salaamaya Dalmar adiga TV-ga qaranka dhammaantii walaalo wadanka kolley qofla wadankiisa hooyagu jaali ah axla wadan baynu leenahay. Marka insha allah imakana horumarkii u ballaadhnaa baynoo bilaabmay ilaahay idankii ilaahay nala qabto shacabka Soomaaliland. Aad baan salaamaya xukuumadda dhammaan ayna isku tiirsanaana baan leeyahay. Wadankeena waa aragteen maasha allah bashbashku ku jira maanta. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Nambarada bannaan waxaa ka mid ah nambar labo, nambar lix iyo nambar afar iyo toban. Wax kalaba ma harinba. Maasha allah afar iyo toban kaasaan ku nasiibsanayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa maadaama bisha afraad aynu ku jirno. Horta bishii shanaad insha allah ilaahay nagu sameeya waxaa soo socda 17kii May. Sax. Marka waxaan salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, khaasatan kuwa xuduudaha ku sugan, dhammaan ciidankeenu meel kastu kala joogaad baan u salaamayaa. Sax. TV-ga qaranka mid baan idinka codsanaya haddii ilaahay ka dhigo, maadaama bishan afraad ilaa shanaad haddii ilaahay ka dhigo 17 intaynu gaarina, ilaahay nabadqab ha inagu gaarsiiyo, abaaraha inaga soo jabiyo. Waxa aad noogu badisan heesaha wadaniga runtii. Aad baad u salaaman tahay. Heesta ku soo baxday ma taqaanaa? Maasha allah. Hees aad u macaan, ubax fahmi oo dhaqanka iyo hiddaha ah. Ku raaxaysi wanaagsan Firdows adiga iyo asxaabtaadii. Maasha allah. Allah yakhliko walaalaha. Aad baad ku salaam walaalaadigu aad. waa tahay ka rog oo laba saar. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh barnaamijkeenan ayaa dhinacyo fara badan caweysnimadan iyada a ka kooban, iyadoo uu noqonayo barnaamijkeenina hadda guntii iyo gebagabadii usoo gaaray, isla markaana qofkii ugu dambeeya nasiibka u helay. Halow, mana maqlaysaa magaca iyo goobtaad ku sugan tahay? Hodan, miyaa tiri walaalo? Hinda, aad baan ku salaamayaa. Bal marka hore barnaamijkan ka waran caawa halkan ka dhacay, maxaad dareemaysaa? Walaal aad iyo aad buu fiican yahay barnaamijkani. Waa barnaamij sharxiisa badan, midda kale wadankiina in laga hadlo
waxaa la yiraahdo markaa runtii aad baan uga xelaytana ma shaa allah adiguna muxuu yahay taladaada iyo tusaalahaaga wadankeenni walaal waxa weeyaan inayna horu markeena horu sii wadno oo waxa laala wixii maaratay faa'iido inoogu jirta aan laysku khilaafin in laysku taageero maasha allah waxaa la yidhahda walaalina waxa lagu sheekhilaafi noo keenaya dadka ilaaliyo maadiyan kuwa wararka fantaahiya madax dhaqameedyan waxyaalaha lagu kala durkaya ku hadlaya waxaa soo dhabay inay maaragti ka dheeraada wax dadka dhex shidi karo ilaahay bilaabi kara wadankeena waxaynu wadnaa maanta ay horumar weyn aynu ku tallaabsamay haday noqoto degada berberaha saldhiga milatariga dhammaan anigu waan taageersanahay aad baad u mahadsan tahay qofkan kale aynu kusoo gelgelinaynaa adigana number baad qabsanaysaa hallo mana maqlaysa adiguna waalaykum asalaam waraxmatullah magaca iyo goobtaad kusugan tahay hooda iyo ho inantii horena hooda iyadana la yidhaahdaa aniga labadiinaba hal number un baa idiin banaan oo imika ugu dambeeya waa number laba iyo number sagaal labadaa numberkee baad qaadanaysaan may walaal waa isaga laftigiisa tele t v uu kala horeeya sagaalka inantan ma ku raacsan tahay sagaalka inaad wada qabsateen walaal hodan mana maqlaysaa labada hablood ayaa kusoo gabagabaynaya oo number sagaal number sagaal muxuu talo u noqon doonaa labada hablood waana barnaamijkeena qeybtii ugu dambeysay ee aanu caawa halkan aynu isku macasalaamaynayno haddaba bal aynu qolka stuudiyaha jalleeca number sagaal wuxuu noqday number sagaal iyo kaadi majaajillo ya salaam farax murtiile oo qaadkii ka sameeyey sheeke aada u xiiso badan isagii asxaabtiisa magaalada london ayaa barnaamijkeenu aanu caawi kusoo gabagabaynaynaa faarax murtiile ayaa sidoo kalena waxa uu ku qabsanaya gabar cadaana gaarigeeda mobiilka ayuu odhanaya mataqaanaa internetka igu xidh iyaduna markaa weydiidaysa markaas majaajillo aada u qosol badan aynu kusoo gabagabaynay sidaa iyo isu soo noqosho dambe waa dalmaroo idinleh majaajilladaas aynu kusoo gabagabaynay sidaa iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu markii majaajilladu dhammaato ayaanana si fiican isu macasalaamaynayna ee ku raaxaysasho wanaagsan You? No, I am Marti. I'm not English. I am Marti. What is Marti? Marti, alashan iska chug chug maanto nin meelahan iska something that you know, why is Marti? Yes, Marti come in another country. Right. Okay, immigrant. You have internet? Yeah, I do actually. Can you please connect because I have my internet's not working. Oh, can okay. you connect? Sure. It's just I'm going to be going in a few minutes. Is that all right? Yeah. 10 hours. 10 minutes, that's fine. That's fine. No worries. 10 hours, there you go. Okay. It's working. Oh, okay. Right? Thank you. No problem. Thank enjoy. Thank you. Thank you. Hi. Hi. You, where are you from? Japan. Japan. And China, brother? Yes. Kind of. Japan, China, brother. What's your name? Bua. No, Bua. Okay. I will use. Okay. Bye-bye.
He's a peculiar man, wasn't he? Yeah. He just wanted the internet. What happened? I don't know. He says he wanted the internet or something. I don't know. Maybe maybe he wants to have an international community. Uh-huh, okay. Because he asked me for my nationality and you for your nationality. He said he was what? Marky? I can't understand. Oh, dear, yeah. I don't think it was English. Oh, well, never mind. Cool. Right, I have to get going. So I shall see you tomorrow. Yes. Thank you. Yeah. And have a good day. You too. Bye-bye. Right. It's very cold today. Yeah, I have to get going. But winter is finally here. Uh-huh. The joy of England. Take care. Bye. Hello. Yeah? Don't go. Sit. What do you mean, sit? What? Sit. Of course, yeah. I am, you know, I call somebody and I'm United Nations, and because the Itraf is coming soon, the Somali, and that's why. Please, wait. I understand, but I have to go. Look, I have to go to work. Please. No, look, I understand. Look, you can ask him, yeah? Ask him for internet. Please, ask him for internet. Because the Itraf coming soon, you know. I have to go. Look, I have to go. Bye-bye. Bye, Nico. Excuse me. No. Please. Look, Nico, can you please help me? I cannot with internet. Because if you go, the connection. Yeah, I understand, but look, you can ask him, you can ask her, you can ask another person, you can ask them. Please, wait. Internet is cutting, you know. Please, wait. Look, I understand, but I have to go. I understand that you need the internet, but I have to go. Bye-bye. Excuse me. Please. You know, Mr. Obra, yeah? Yeah. Just, I have very important to talk to someone else, you know. And if you move... I understand, but... Yeah, but I have to go. I understand that you need the internet. I connect with your internet. Yeah, but you can connect to another internet, or you can top up, or you can get a different connection. Okay? No, I have to go. Okay. Excuse me. Please. Where? You go far away? No, I have to go to work. I have to go just around the corner. Okay? Yeah. How are you? You. واك وش غيني وش غيني يا ربك هذي وش غيني نعم واك Hello. What are you doing? Hello. Get out. Huh? Get out of my car. No, just internet. I will use your connect with you. Look, I know you're connected. No, enough. 10 hours. I will tell you 10 hours. I understood 10 minutes. I tried to help you, but I have to go. Please get out. No, ten. This is my car. Yes, I know your car. Yeah, your car. But wait, I have very important someone else I talked to. Okay, I understand. But look, I tried to help you, and I cannot help you anymore. You have to find somebody else. Please do not find me. Don't be like this. I'm going to call the police. Police, call the NATO. Even call NATO. Why police? Yeah. Police, all right. Excuse me. No. No, get out, please. Yeah, you call the police? Yes, I will call the police. Get off. Or you call army? I will call the police. The army does not deal with this. Get out, please. Call David Cameron. Yeah. But you went out. So, come on, but you look to him. Okay. You try to help somebody, and that's how they are praying. Oh. Say it. Yeah. What happened?
waataa daawadaya runtii waxaan rajaynayaa barnaamijkeena inuu soo gaaro gudsiga gabagabadii faarax martiile oo runtii aad iyo aad inooga qosliyey oo gabadh cadaana ku qabsaday koolda NATO hataa u yeed bulis ba yii ciidamada NATO u yeed barnaamijkeena daawadaya wuxuu soo gaaray gudsiga gabagabadii waa barnaamijkeena caanka ahaa kulan oo halkaa caawa inoogu soo dhammaaday intiinii ka qayb qaadatay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waana barnaamijyada telefishinka ayuu ka mid yahay aan ugu talagalnay inay dadku ay ku nastaan mararka qaar toddobaadada labadii toddobaadba marbu inoo soo bixi doonaa haddii ilaahay uu raalli ka noqdo waa anigoo dalmara iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka sida ugaas iyo axmed qorshe idris iyo dhammaan saaxiibada qaaliga caawa halkaa heegankeenoogu ahaa oo idinleh sida ayuu nabadgeliyo asalaamu calaykum.